magaalada Las Anod maalmihii la soo dhaafay waxa ka jira calaad u dhaxaysa Soomaaliland iyo dadka deegaanka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhow oo maanta ku dhawaaqay in ismada dhaqanka ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyo madaxweynaha Soomaaliland ay wada hadal yeesheen khadka taleefanka ee Las Anod waxa ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad waa dhageysatay hadalka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi maxaa ka jira in wada hadal uu idin furmay oo aad iyo goor ku kulmaysaan لغوري باشر كفر ميا يو ونقول هشي يو أنا قو ساقا وضا حلي نعن بسونا لأن ساقا نوقع ناي با وضا حلي نا دي ماش او كي يمت وحال كسي دفاي حتى يقدن كتش تلاس آنود يد با تدن او كدي سنة يو او كريه كدو ميي او عروت او شيغ يو شفك حبد دكالد عيا اندها كده صوصاري إن او كدو arin ayar ayara marka waxa maskaxdayda ka dagi weeyday qofkan hadlaya ee mazuulka sheeganaya iyo waxaanu ka hadlayo iyo waxa meesha yaala waxaanu kala garan waayay ma sida u qiimo yareynaya oo xushmad aan u hayn oo beedinta u leeg ba meesha u tuuga beenta inta leeg u sheegaya sida caqligiisa u caayaya ee waxa mas-uuliyadiisa ku samaynaya baa waxa u sheegaya mise isaga aan dunidan ku noolayno heer saar lahay dadku rootiga u mudaharaadaya maxay keed u cuni waayeen baa xaqiiqadiisa iyo noloshiisa iyo caqliyadiisu ay ku samaysan Las Anod wax turaala ah uu ka sameeyo ciidankiisu ay ka sameeyeen ma jirto Las Anod wixii ay ka cabanayeen ay ahayd in magaalada laga duqaynayay isla magaalada weliba markaasoo jenhadda SNM ay soo gashay oo ay shacabka ku dabagabanaysay maanta waxa uu isagu qiray waxa weeye dad shacaba oo mudaharaadaya inuu xabadda la dhacay oo uu indhaha kada soo saaray oo uu shafka kaga dalooliyay oo uu midkooda meel wadadaasa yihiin realistically ee qof miyir qaba wuxuu ku hadla maanta Muuse Biixi kumuusan hadin waxa ka dhacaya meeshana wuu iska indhatirayaa ma kibir bay ka tahay oo isla weynidiisa halkaa gaarsiisay mise xog la-aan iyo caqli xumay ka tahay annagu ma garanayno waxa uu ka hadlayo dhan wax wax ka jira ma jiraan garaadada meesha ka dhacaysa wax turaalo loo geystay majirto hadday kan turaalo maanta ka tahayna waxa weeye waa waxa uu samayn doono waa isla eegi doonna warkan uu sheegay agu yidhi xiriir baanu samaysanay waa laysu imaanaya iyo sanaadii baanu soo dirayna waxba yaraatay ka jirta iyo meel laysugu imaanaya iyo xabba joojin laysla qaatay midnaba ayale xabba joojinta dee shalay buu madaafiiqiya keenayay anigu salaadiinta uu sheegayo waxaaban u qaatay uleey waa soo diraynaas adabbi aadayeen kaarayaashii shalay meesha maryay inay salaadiin u bixiyeen iyo madaafiicdii la jiidayay waxa keliya annagana soo gaaray waa madfac iyo xabbad iyo dil dadka iyaga la dilay garaad wakiilada caalamiga oo idinku dhex jiray arintan ah in la wada hadlayo oo yogoor la isugu tagayo iyagu maidla soo wadaageen haddii dhinaca Soomaaliland madaxweynaha warkiisii aad tiri waxba kama jiraan annaga waxa aanu international communitygi isku ogeyn oo ilaahyadu ku roon yahay dowladaha dariska aanu isku ogeyn oo Itoobiya u horeyso oo dowladda Soomaaliya aanu isku ogeyn in ay ku yidhaahdeen Muuse dadkan madfaca iyo garaacista kada ciidankaagana geyso meel aan dadkan ayaan ka dhibaatayn karayn oo guryahooda aan ahayn taasaan isku ogeyn markaa kadibna xabad joojinta ha lagu dhawaaqo annaguna waxaanu ballan qaadaynaa warkiisan uu leeyahay dad ayankaa tarooli karin baa jooga meesha waa inay wax kama jiraan qof kasta oo ka mid ah oo dhinac ayaga ka dagaalamaya ama mudaharaadaya annaga under control nooy annaga xukunna annaguna hoos yimaada maalinta aanu lelaana xabada joojiyana way joojinayaan maalinta aanu lelaana sidana way sidaya garaad Soomaaliland waxay kaloo idinku eedeynaysaa marka warkiinaas la raaco in kooxo argagixisaa aad gabaad siinaysaan oo meesha ay joogaan oo isan amarkiina aysan yeelayn arrintaasi maxaa ka jira arrintaasi waa insult to injury
dhibaatooyinka uu beestada dheerad ku taay waa arkiwa wuxuu diidayaa in uu yiraahdo dadkii dalkan lahaa baan la dagaalamayaa oo aan kula dagaalamayaa guryahooda marka waa in uu indinaayal noqdaayo diida xaqiiqdii hortaaday oo u yiraahda eelaa yadduu kuu roon yahay waxaa meesha argagixintaa soo gashay waxakamata annagu noo yaqaana argagixinta xaqiiqadiisu wataa dadka reer laascaanood iyo dhulbahanta iyo fitishini iyo dadka la dega yuu wuxuu u yaqaanaa argagixiso muuse garad jaamacow magaaladii dagaal baa ka socda 12 maalmood dadkii way barakaceen madaaficdu way dhacaysaa sida adii sheegaysidna khasaare xooggan ayaa ka dhashay soomaalilandna waxay ku baaqday inay wada hadal doonayso idinku diyaar ma u tihiin xabadda in la joojiyo oo la wada hadal la galo walaalow annaga dadka dhibaataysani waa annaga dadka dadkiisu ay qasheen ee bannaanada ku dayacan yihiin ee daadsan yihiin waa annaga muuse maaha iyo reer hargeysa iyo reer burco waxaanu ku diidaynaa ma jirto laakiinse inka nala dilo in nalagu cacayaaro oo nalagu jeesjeeso ma ogolaan karayno ninkii xabadda magaalada ku soo ridayay masaca ku soo ridayay inuu yidhaahdo ciidankaygu guryihii ay dumiyeen bay dhex joogayaan nabadgelyana waa rabnaa caybaanu u aragnaa nabad iyo wanaag uma aragno halka ugu dhow ee garad jaamac aad haysaan ee dagaalkan laascaano lagu joojin karo ee biyo kama dhimcaanka ahi waa maxay walaalow way caddahay haddaan dadku indhaha iska ridayn way caddahay waxa weeye waa guriga ninka soo duulay ee xabadda ridaya ee guri uusan lahayn jooga ciidankiisa had aqaato ciidankiisa ha qaato kii wax dilaya hadduu isagu ooyo oo yidhaahda nabad baan doonayaa waa crocodile tears cidda wax dilaysa soo duushay ciidankeeda ha qaadato dadkanay dilaysana ha ka tagto nabad waa la helayaa guryahooda uga daba tegi mayno intaa weyeenta xalku waa cad yahay waa muuqda cid walbaana way garanaysaaye waxaa laga baqayaa dadka in runta loo sheego oo soddonkii sane la sasabayay dhibaatada lagu sasabayay yaa weli lagu wadaayo sidii caruur spoil ah oo ilaahay adduu kuu roon yahay war waxaan adigu mana hilidaa laga kari la'yahay yay u dhaqmayaan.